waxaan ka fogaaday waxaa ka mida buu yidhi magacyadaa tirada badan leh ee ay nimankaasi la baxeen waa alqaabu mamlakatin fii hayri mawdicahaa buu leeyahy waa magacyo dowladeed oo aan laakiin meel dowladi joogto loo bixinin kalhiri yaxki intifaaqan sawlata alasadi bacd riwaayaatna suurat alasadi bay dhahaan waa sidii buu yidhi maxaa la yidhahdaa curigii giirka libaax iska kiciyey curi hadduu giir iska kiciyay dee libaax noqon maayo waa bisadii uun intay giirka iska kicisay giir libaax isu ekaysiisay buu leeyay bay la mid yihin yacni dowlada ma aha waxaa bilaabmay waqtigan waxay taariikhda loogu yaqaano casru muluki tawaaif 422-kii ilaa 483-kii buu socday 422-kii waa waqtiga ay la baxeen markaa muluki tawaaif muluki tawaaif oo ah qaybaha aynu soo sheegnay ee labaatanayada ku dhadhow waxay caan ku noqdeen kow dad taraf jecel bay ahaayeen oo nimcaystay waddan aad u lacagaystay oo nimcaysta baa la googoostay dabeetana waxay noqdeen bay leeyihiin dad tumasho heeso bariis iyo baastiya wax la cuno un laga shaqeeyo cunno un laga warramo mujtamac noocaa u koray bay noqdeen bay leeyihin waa mar labaad waxay noqdeen mujtamac duweylaad yaryara oo dowlad waliba colka ugu weynaa ay leedahay uun yahay kan yare kale u jaarka reer hebela meesha yara ay haystaan waxaa soo baxay bay yidhaahdaan munkaraadkii oo dib u soo noqday iyo fusuuqii iyo wixii la mid a waxyaabaha aadka u foosha xun leh soo korayna waxaa ka mid noqday dowlad waliba si ay u jirto kuwan yaryar ka midi waxay dhabarka saartay dowlad ka mida dowladii gaalada ee roonroona ama iyaga ka xoog badnaa markaasi ayay mid waliba dhabarka saartay waxyaabaha kasii foosha xun lee meesha tan ka soo baxay waxaa ka mid a dowladaha yaryari intooda badani waxay bixin jireen jisya si ay u jiraan yacni waxaa taariikhda ku daraaseyn jirteen dowlad islaamiya oo jisya qaada kuwan iyagaa jisya bixin jiray waxaana la siin jiray meliku qishtaala iyo boqorada kale u dhadhow ayaa jisya ka qaadi jiray duwalkan yaryar sanad walba uu cashuurta ku soo dallacayo lacagta laga rabo inay soo diraan intii hore laga badinayo iyadoo laleeyahay waxaa la ilaalinaya nabadgelyadaada iyo dadkaaga iyo mujtamacaaga lagu ilaalinaya waxay soo baxeen boqorro yaryaroo markaa nin waliba meeshiisa sidii u xejisto un dowlad weyn oo gaaladu ku tirsay iyadana intuu lacag siiyo u yidhaahdo kuwan kale ama magaalo iga qaad ama igu yaro durki ama aan kan magaalo ka soo qaato waxa laysku hayo dhamina waa magaalo aan kan ka riixdo iyo magaalokaasi ay iga riixdo xad bay gaadhay ibnu xasam ilandalusi caalimkii la odhan jiray uu yidhaahdo weedhaadu laadica wallaahi low calimuu anna fii cibaadati sulbaani tamshiyata umuurihim labaadaruu ilayha fanaxnu narahum yastamiduuna nasaara fayumakinuunahum min xarami lmuslimiina waabnaa'ihim wa rijaalihim yaxmiluunahu masaara ilaa bilaadihim wa rubama acطawhum اlmudana wاlqilaaca طawcan faakhaluuha min alislaami wacamaruuha binawaaqis lacana allahu jamiicahum wasalata calayhim sayfa min suyuufihi waa weedh ibnu xasam ibnu xasam baa wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo ilaahay baan ku dhaartee haddii ay ogaadaan buu yidhi kuwan madaxda sheeganaya cibaadati sulbaan koroska inay caabudaan in arrimahooda ugu fududaanayaan oo arrintu ku kala soconayso way iska caabudayaan buu yidhi wadanno madaxdaa buu yidhi haddii maanta la yidhaahdo koroska caabuda arrimihiisu waa kala sahlanaanayaan aad bay u samaynayaan buu yidhi saasi daraaddeed bay dadka muslimiinta xaramkoodii iyo dumarkoodii iyo abnaadoodii iyo raggoodiiba iyagoo maxaabiisaa loo qaadaya buu yidhi dhulka gaaleed oo lagu xidhanaya magaalooyin dhan oo muslimiintu lahaayeen baa la siinaya buu leeyahy iyo qalcado dhan oo muslimiintu ay lahaayeen oo islaamka inta laga tirtiro naaquus laga dhex taagaya buu leeyahy ilaahay dhammaantood ha nacdalo oo seef suyuuftiisa ka mid a allah ku itixaamo buu ku gebagabeeyey waa wadaad cadhooday waxaa ka muuqata yacni wuxuu dareemay sida ay wuxuu u jiraan duwalkan yaryari waxay ku caanbaxeen runtii xaakim waliba inuu meel yar intuu qabsaday dowladnimo sheegtay dowladdiisa yiri inaanay jiri karin ilaa iyo dowlad gaaleed oo kale dhabarka saaro mid waliba ninka ku xiga muslimka inuu col la yahay kaka foga kale ee gaalkaana inuu lacag siinayo ama jisye uu bixinayo casriga caynkaasi andalus dhibtaasi ay haysatee sidaa ay u kala daadatay waa casriga ugu culamo badnayd haddana taariikh alislaam marka dib loo daraaseeyo waa waqtiguu ibnu cabdilbari noolaa 436-kii buu dhintay casri tawaaif dhexdiisuu dhintay
waa waktiguu noolaa abulwaliid albaaji 474 buu geeriyooday, waa waktiguu noolaa ibnu xazam 416 buu geeriyooday, waa waktiguu noolaa ibnu xayaan 496 buu geeriyooday, waa waktiguu noolaa ibnu sayidi 485 buu geeriyooday. Waxa culammadii ugu badnaa ee taariikhdu ay tilmaamto casri tawaaif bay noolaayeen, muluku tawaaif waktiga kale ay talinayeen. Bale alimaam abulwaliid albaaji, baajadan loo nisbaynaya waa baaja, waa magaalo yaroo ku taalla Boortaqiiska. Abulwaliid albaaji caalimkan la odhan jiray markuu arkay duwalkan yaryar ee muslimiinta inaysay u kala daadsayeen iyo dhibaatada haysata, 30 sannadood buu dhex socday isagoo la midooba. 30 sannadood baa la yidhahday magaalo kastoo ka tirsan ama meel kastoo Andalus ka mid a socod buu ku maray, isagoo ku dhawaaqayay dadkan muslimiintii inay midoobaan oo laysu yimaado. Waa ka ibnu xazam kitaabkiisa naqat alcuruus la yidhaahda, naqat alcuruus kitaabkiisa la yidhaahda buu wuxuu yidhi, fadiixatun lam yaqac fi dahri calaa mihliha, waxaa jirta buu yidhi fadiixo aan taariikhda bini aadamku hore usoo sheegin buu yidhi, 4 rijaalin fii masaafati 3 ayaamin tasama kula waaxidin minhum amiir almuminiin buu yidhi. 4 nin oo masaafo 3 maalmood loo kala socdo, mid waliba intuu meel yar ka degay buu yidhi uu sheegtay amiirulmuuminiin inuu yahay, muuminkao dhan buu amiir u yahay. 4 nin mid waliba muuminkao dhan amiirnimadiisa sheeganaya, 3 casho socoda baa lagaga tallaabaa meeshay degan yihiin. Ninka caadigii maalintii 4 kilomitir buu socdaa, 3 casho waxa laga yaaba 120 kilomitir in la socdo, waa 120 kilomitir dhul ah oo 4 amiirulmuuminiin joogto oo nin waliba meel ka talinayo. Wakhataba lahum biha fii zamanin waaxid, oo 4 taba buu yidhi wakhti qura khudbada jimce mid walba amiirulmuuminiin inuu yahay loogu ducaynayo oo khudbada lagu akhrinaya buu leeyahay. Markaasuu wuxuu tilmaamay 4 kuway kala ahaayeen, mid waa khalaf alxusari buu yidhi oo ishbiiliya ah calaa annahu hishaam almuayid, waxaa jira hishaam almuayidkii oo culamo taariikhda qayb ka mid ay qabaan inuu wakhti hore dhintay, ayaa waa damba uu nin qaadiyo meel haystay unbaa ninku yidhi waxaan arkayba hishaamo masaajid yaro halkeena fadhiya, dabeetana nin baa loo keenay, war hishaamkan yaa garanaya inuu ninkani hishaam almuayid yahay, mid la yidhi shaqaalihiisii baa la raadiyay, waaba isagii baa la yidhi, dib baa loo magacaabay isagoo ah boqorkii almuayid billah, beri horena taarikhda qoraysa inuu dhintay. Markaasu wuxuu leeyay khalif alxusari baa ninkan la odhan jiray, oo isagoo magacii ninkii dhintay sitaba ba boqornimo loogu khudbadaynayay. Ka labaadna waxaa buu yidhi Maxamed ibnu Qaasim ibnu Xamuud oo jaziirat alkhadra meesha la yidhaahdo marka lasoo galaba Andalus xagga hoose ee Tanja iyo marka laga soo galo goobta koowaad ee la yimaado aljaziira alkhadra meel loo yaqaano, Maxamed ibnu Idriis oo isagana Maalqa magaalada la yidhaahdo looga khudbadeynayay, iyo Idriis ibnu Yaxya oo Shantarin magaaladan la yidhaahdo. Yacni wuxuu tilmaamayaa ibnu Xazam inay ceeb tahay aan la aqbali karin in 420 kilomitir inay yeeshaan 4 amiirulmuminiin inay ka soo baxaan. waxaa gaadhay wakhti Andalus taariikhdeedu runtii ma aha si tiro badan ay leedahay, waa wakhti marar badan aada soconayso akhrigeeda ama ka warankeeda uu dhib badan yahay, waayo markaad maqasho Tulaytila dhicitaankeedii oo kale, Tulaytila waa caasimadii berigii hore Spain looga talin jiray ee muslimiintu markay furteen caasimatul qawt markii hore ahaan jirtay athaqr shimaali bay culamada taariikhdu ku tilmaamaan, malik alfonso sadis markuu qabsanayay niman kaloo muslimiin ay kula duulayay, waa dhul muslim oo la qabsanayo oo niman kaloo muslimiin ay kula duulayaan, cidda qabsanaysaana uu yahay malik qashtaale. Taariikhda islaamiga hore looma arki jirin in nin muslima uu ku soo duulo kooxo kale oo muslima, oo waxa loo qabanaya una uu yahay nin gaaleed inuu qabsado meesha tan. Bal malik qashtaale intuu kibray markaasi, oo alfonso sadis isagoo waagii hore aabihii markuu boqortooyada ka dhintay ee 3 nin oo walaalaabay ku qaybsadeen, mid baa dabeetana labadii kaleba soo eryaday oo meesha ka qaaday. Alfonsahan isagoo qaxoontiye buu Tulaytila yimi, Tulaytila joogi jiray, boqorkii Tulaytila soo dhaweeyey meelahan oo dhan buu tustusay, wixii oo dhan markuu soo eegaaga uu noqday ayaa walaalkii dhintay. Markuu walaalkii dhintay boqortooyadii isaga dib loo siiyey, ninkii halkan qaxootiga ku ahaan jiray ee dib loo diray ee meeshii tegay, meeshii buu dib ugu soo duulay markuu meeshii qabsaday.